tan iyo intii dib u cararashada guud ahaan dalkani Kenya ay ka bilaabatay dowlad goboleedyada laga sameeyay waxa soo ifbaxay horumar fara badan oo dadka gobolkani ay ku naaloonayaan waxana dhanka kale jiray in dadku ay dhaqaale dareemayaan sidoo kale waxa jiray in ay dadku qaarkood ay ka andacoonayaan maamulada iminka dalkani ka curtay iminka waxaynu ku kurgelina saddexdii sano la soo dhaafay maxa u qabsoomay dadka ku dhaqan countiga Garissa halkani waxay ula sugan Yusuf Cali Koro oo ah madaxa warbaahinta ee countiga Garissa waxaynu ku qaadaa dhig doonaa kuna waydiin doonaa maxa u qabsoomay saddexdii sano la soo dhaafay dowlad goboleedka Garissa waxay tahay sabaahida ilaa iyo iminka dadka gobolku ay qabaan mudane Yusuf Cali Koro bal saddexdii sano la soo dhaafay maxaad is leedahay dowlad goboleedka Garissa county waa u hirgalay oo u qabsoomay baahidii dadka gobolka waa lagaga baxay isbeddelka mudane Nadiif Jaamac uu ku sameeyay saddex sano gudaheed intaan ku jirnay weliba labada sano oo ugu hore oo mudane Nadiif ku hagaajiyay haddii aan mithaal maanta aan kaaga bilaabo waxa la yiraahdo caafimaadka caafimaadka waa arrin aad iyo aad muhiim ah waa arrin ummadda habeen iyo maal u baahan yihiin waqti maanta la joogo regardless waqti maxaa la soo maray haddii maanta meel ruux ama dumar ama hooyaan ama gabdhahan la dhasheen ay cidooda ay ku rafaadayaan oo wax lagu qaado ama gaari ama wax lagu qaado meel lagu geeyo aan jirin waqtigan hadda la joogo alxamdulillaah dadkii maxay haystaan caafimaad bilaasha gaari oo bilaasho 24 saac u taagan oo dadkii iyo ummadii loo qidmeenayo oo waqti diyaar ah markaas diyaar u tahay daba socono gawaaridaasi gurmadka degdeg ah maxay ka bedeleen dhimashada dhallaanka iyo hooyada oo inta badan dhibaato ku haya dadka gobolkani ku dhaqan ee Soomaalida oo dad riguura waa runta waa aad waa su'aal aad iyo aad u fiican oo qiimo u leh haddii aan xasuusano waqti maanta gabdha ama hooyaasha anaga markii guriyahan ay waqtigooda ku gaaray ay ku dhali jireen intii dhex oo hospitalka intii laga soo qaaday oo ilaa iyo gurigooda oo dhexaysa guriga ilaa baadi ma aragtay xarunta caafimaadka lagu keenayo dhib weyn way dhiig bixi jireen way sakaraadi jireen khatar bay ku soo jiray hata noloshoodii ama cuniga marka dhallaanka ahaado ama marka maamada marka cuniga magaciisi xamilada ahaato labadaba hadda anaga waxaan u yeelnay waqtigan hadda la joogo Garis in takhtariin oo habeen iyo maalin joogaan oo community health workers la dhaho oo waxa la yiraahdo CHIW oo loo aqaalay Ingiriiska inay aan u yeelnay gaari walbana waxa la yiraahdo kuwa oo magaciisi medical officers oo gaarida la socoto iyo wax walba la socoto diyaar maamada markii laga soo qaado gurigeeda laga soo qaado ilaa halkiisa loo wada xarunta caafimaadka daawo ayaa ku socota waqtiga xarunta caafimaadka intii wali la gaarin bo maamadaas caafimaad bay heshay hadii biyaal rumayn lagu xiro oo jirkeeda loo u baahan yahay waa lagu xiraaya haddii ay u baahato in lagu xiro daa wax kale waxba marka isbitaalka intuu gaar naam aan ka dhaxgalo inta aan la gaarin in isbitaal hooyada joogto buday ama fanaani joogto ama daayin ra joogto Garissa la keenay maxaa diidaya in degmooyinkooda u sameeyaan in xaruma ama qalitaan lagu sameeyo ama lagu sameeyo in dadku ay noqdaan kuwa ku hakada tuulooyinka iyo deegaanada hoose ee xaruma degmooyinka kale waqtigan hadda anaga hadda waqti aan joogno horaan baahida way jirtay laakiin hadda baahi ma jirto degmayaasha 7 degmood ayaan ku dhahay wax leedahay districts oo Garissa county ku yaala ee ka kooban tahay maama laga soo qaaday Madogash ama Balanbala laga soo qaaday hadda uma baahna Garissa la keeno kabta hospital ku yaala ama xarunta caafimaadka marka magaalada ku yaalo ayaa wax walba anaga diyaar u dhignay oo haday noqoto magaciisa taqtarintii ama qalin ha noqoto ama ha noqoto daawo walba oo casri ah noqoto ama wax walba aan noqoto isbitaal kabtaas isbitaalkaas wax walba lagu sameynayo macnaheedu waxaan u gartay degmada dhadhaab waxay leedahay isbitaalkeed iyo qalitaankeed naam balanbala sidoo kale dabcan saas arintan horta oo hospitalkan oo qalinta wax horaan la aqaan jiray ma dadka intay kasoo tagaan meel booday ama baraan intay kasoo baxaan iman jireen magaalada Garis ay caafimaad kale ay u maan jireen laakiin hadda maanta alxamdulillaah mudane Nadiif Jaamac saddexda sano oo maanta u haystay madaxtinimada gobolkan ee Garis waxa ugu weyn oo maanta horumarka ugu weyn waxa waye waxa la yiraahdo theaterka Balanbala sub county waa magaalo ama degmo ku taalo Garissa county waqtigan hadda la joogo maanta la joogo waxa ugu weyn maanta dadka anfacayaan ama faa'iido gaarta waa theaterka waa isbitaal oo u baahan 24 hours takhtarin joogan
وحل بجوجان داو ذي وحل بس عطه مركا قلنتان جارس الله معي معنا فائدة كل ده كم حقوق يعني قريه ذا يكون جوجان واضح نعم هو يدي الله يكون ده بس عطه نعم واحد جرو اسبتال كهذا حرونتا وقبل كان إنه ها اسبتال وين وضد قص الصومالية كإمانة يكو تاريفا كإمانة يكو أودم بيه تا جابي مندرا كإمانة نعم لما أنتوا ده هاي يكو كسهرتو نعم ما هيسك بدل اسبتال وأنت حد هران جارسة سيدا دتك مجال الجوجو وجاين جارسة جنرال هوسبيتال بانديجرن مقعي لكن وقت جن حد هذا الجوجو وجارسة ريفارل هوسبيتال ريفارل أن تيتشينج هوسبيتال وين وحاله وقانه وريفارل يو تيتشينج أو أن كترين جرينو الستودنت كأما أردي ذا إم تي سي ذا أن كترين غنا هذا نوع ميل أو ريفارل سيستم أو هرنتا عفيمات كوح والباء وح ما يجي دتك الجوجان كل هالميل أسكوك هنا marka hormarkii way ka sii tagtay horaan inta ay ahaanba magii horta uu sii bedelmay oo referral system ka baa loo aqaanaa Soomaaliya iyo meel walba ba ila iyo Mandera iyo meel walba iyo Wajeer iyo Tana River dadka sabajir isku maada marka waxa waayay waa hospital aad iyo aad u weyn qiimo u leh taqtarin nooc walba loo train gareey loo carbiyay oo 24 ka saacad ku qidmeenayaan ayaan ku soo kordhinay waayo hadii aan mitaal aan ku aqaasiyo een saddexda sano ee maanta een مدن نظيف بحرمات جارس وهستي تقترين واحد سوستا وقتي عجرتا ناشنال جوفرمنت كما دولد دولد دحين على جسد درج جري شن إيه طبعا تقترين على جسد درج ما كان صار ليه كع جارس هذا شن إيه طبعا تقترين تلا صاد درج شن كليح بقى إيمان جرت مجال هذا جارس أنت كلا طبعا كي حاجة كوا جرين أنا كمعلم تيمان حرمات جارس أنا لوري جني تدح السنة دي صار في لو بقول يس أفرتن يشن تقترين أيان ترين جريني أو شغال إنه صفاء واحد هذا هيلث سيستم كعفمات كأن كوك دقت الجنة أرنتي بركة ما دروا حاسة من واحد هذا ديبلويمنت سب كاونت ولا بأمد دقمو ولا بجارس كوت على إن جينو دتك عفمات كأودتك لوقد مية مدن يوسف كورو إن وحيا لها سيد الجار ك وزارة السودة دعي دولة دنيا مكاي جانتو كايس واحد كمدة وزارة بيها كلا دتك قبل كان أنت تبنا واحد كعبن جرين بيا لعندي أودتك ربورا جحول دقت هذا ها هذا كوا تولين كعصب مرول بدقي لبعتين يكو قلبي ما أصله ده بيه ولا لقى قبته إذا حسين الصور دافي وبرنامج كن إيمي كصور بنديك إنسان كجر. بركة أرنتن أو بيها وأرن علاس وين أدنى صارلت أو دب وين مجالات مجالات كويس لكن هذا وأرن أنك سو رجني أو شق وين أدي أد أنك قبني. هدي أفي رسو 2014 كفاينانشو إيجاد. العق أدي أد وبدن بانو بحدي أنا بقول يكونتون ملين ملاها العق ولا بانو بحدي بيا دامت كليح. وقت هذا اللي جوا 2015 2016 لعقت واحنا وبحضو إلى ورت مجرتو هاريه بهجاجنة علاش بان قدني قدت كي فائدة وه تول والبوان كت عل بان كقدني مجال والبعل بان كقدني بيان كقدني مركا حدو حش وح أو ما عرفت ما نتعرف علاش نقص عرنا أو حدو وقت اللي جوا عن كتر الجرنا حواي إن جينا تختارين ملاها بيها لقى بهرها إيه علاش دتك عذرها فافك صفاء مركا دتك أوجي إلى ليان أو ما عيد دتك لود دابي أو شقوي اللي وقبته marka arintan arin biya oo arna culays weyn horan nizaamaan uu haystay magaalada Garissa ka imaanay hadda hormarka kaliya aan qabanay iyo lacagii markii dawladda ay imaanay noo bixi jiray wax la yiraahdo water tanking ama water tracking loo bixi jiray hadda noo baxdo waxa kaliya maanta aanu baxay waa taqtarin aan ku carbinay dadka xoolaha iyo biyaha dadka si dawladda loo kala siiyo cudurka faafka kaliya loo ilaaliyo taakin aan ku fikirayna waa arin aad iyo aad aan ku guuleysanay waa arin shaqo weyn aan ka qabanay waa arin haddana inta noo dhimo waqti aad ilaahay aan shaqo weyn ka sii qaban doon dawladda halka naga la socotaan waa idaacada VOA برامج كذا قمناها ستوا صايدنا كجاي ما نيو حرمت مع القبلات كجارزا كاونتي أنا جو محمد فارح شراي أنا برامج كذا لسه عصينا وحنا مرتيوا مدن يوسف علي كروة مدحة ورباهنتا مع القبلات كجارزا مدن إن وحنا كسوة هذا اللي بادي بينو كسوة هذا اللي دت كي رجورا جاها يطولي كبينو كسوة هذا إن مجال ذي واحد مدن ولي سكون عصران سيجرت خرشنتي مجال ذي يو وحبذا مجال ذي وين إذا حرمت يدين كيدينها الله ليه كرحلي إذا قار حتى اللودين والأحمر تانو كلية حال مجال الله قبتي أو مغضوع من كذو شيء كرتا أرتب مجال ذا حرمر كذا ما أنت جارس وح الله قبتي ووح إنه الروح مركا عنده أنقى من مؤجي والروح ما أنت عنده دوق وكر شيء جاي حرمت هدا ما أنت عن كسوم مرنا دب دب سكيد وحال مثال كلي عن كوسو قط وحش حرمت نوت إستان أو دن كتالو فايا ديبارتمنت كا oo u xil saaran xurunta dabdamiska u xil saaran waa Garissa County waa ogeyd ray Garissa dibka aad iyo aad uga taagnaa dhinaca dabdamiska konton sano la soo dhaafay xoolo ku barakeen dib weyn oo aad iyo aad u dhay maxamed Thale suuqii
سوق مجدي وينا دتكي فائده وين كو هستين بره هره انت ديب او كو دحداي اما انت خوله كو بربورين دب دمبس لا انت او كو بربره الى بشكرا مكا خرونتي مانتا ان كل سو مري اسو فيرينايساي وا خرون ادي اد غارث اكاونت او وين وا حشا خرونتي مان دتك غارث اد او فائده تا وا ميد سو ميد او كواد ميد لواد غاري حوين ايمان دتك قدمينايان او قشنك روغايان او قشنك ارورينايان دتك قدمينايان ايا نو جوغان او لو وقانو غابج كولكتينج انو تراكس كو وقانو ادي اد وين غاردان وي جوغان او maala walbo ama guri walbo maama ama hooyo salaad kama soo baxdo haday aragto gaaridan oo banaan taagan oo qidmeenaa oo qashinka arurayaan arin waa arin ajeeb la horan la haysan weey arintan waa arin aad u fiican arinta saddexaad oo aad aad u fiican hawaayay marka jidadkii aad iyo aad aan qurxinay aad baan qurxsanayay wadadii dadku isku furaayeen ama mid caafimaad ha gasho xurun caafimaad ha ahaato ama mid iskuula gasho ha ahaato wadadii aad iyo aad ayaan u hagaajinay nalki baan suurnay oo wixii dayactir u baahnaa ayaan sameeyay sub county walbaba waxa la yahaado main road waa jidadka aad u weyn oo magaalayaasha isku xiraan ayaan magaciisi aad iyo aad uga shaqeynay maxaa midal hada masalani iyo huluqo jidka isku xiro horan dadka aad ay u rafaajina gaari badan baa ku gudoomay jirtay dib badan baa ka jici jirtay jidadkaas waa hagaajinay waa jidada dadka magaciisi aad u fiican waxa la yahaadana inter counties jidadka isku xiraan magaalayaasha sida hadda oo kale masalani weymar road iyo lamu road waa hawaa jid aad uga shaqeynay oo hawaa countyda aad u hagaajinay marka shaqo weyn oo dhinaca jidka iyo dhinaca qurxinta oo magaalada aad iyo aad u weyn waa arin aad hadda aan ka sameeynay aan ku wax aan ku guuleysanay ee kamid ay tahay marka taana waa arin saddex sano oo devolutionka ama dowlad gobolka intay maatay aad iyo aad aan u faa'iido qabnay oo faa'iido dadkana maanta ay aad iyo aad u arkayeen marka aragtida ama wax qabadka gaarisa township markaan aan fiirno waa arin aad iyo aad maanta ruuxa indha qaba safar u arkayo isbeddel aad u weyn ama dhinaca caafimaad ha noqoto ama dhinaca dambidambis ha noqoto ama dhinaca jidadka ha noqoto ama dhinaca nalka ha noqoto ama dhinaca waxa la yiraahdo town cleaning system ka ama garbage collection ka ahaato waa arin aad iyo aad u weyn oo wax shaqo weyn loo qabtay marka taa waa ayda barnaamijka iska taala waa arin oo la iska cadi waayo oo maanta la isku fiirin karo konton sano la soo dhaafay Kenya wixii maanta gaar iska baahneed iyo maanta waxa la qabtay saddex sano gudaheed marka waa arin aad iyo aad muhiim u ah mudane koro dadku waxa ay filayeen ugu weynaa wuxuu ahaa in shaqo abuur laga sameeyo hadii maamulka ay u codeeyeen ay ahaa in dastuurka la bedelo oo dowlad goboleed la sameeyo dhalinyaro fara badan ayaa imi ka shaqalaan oo dhulka banaanka taagan shaqo darri fara badan ayaa gobolka ka jirto dad badan oo shaqalaan ayaa jira maxay kula tahay in maxaa diiday in dadka la shaqaalayo oo shaqaad qortaan oo dowladdii la waato weynta ay dhaqaale u haysataana dadkii la maalgeliyo dadka konton sano oo la soo dhaafay dadka inay shaqo ahaan hayaan baa sheegaysa waa runta waa arin oo dadka kulli isku oga oo reer Garissa ama dadka North Eastern ama waxa la yiraahdo NFD loo aqaanay dibar hore arin iska jirtay ahayd laakiin konton sano ahaato saddex sano kaliya aan shaqada aan qabtaan ku sheegay saddex sano mudan nadiif maalinta dheer ilaa hadda dadka shaqaalaha ugu maanay kun iyo maxay ahaayeen 200 oo shaqaale ah account ama akhris qab ama akhris ha qabin ama 844 book ama jaamacad soo akhriso kun iyo 200 oo shaqaale ayaan ugu maanay accountada maalinta anaga mudan nadiif dheer waqtiin hadda saddex sano ka bacdi dadkii waa u daryeelay xataa kuwa maanta iskuul aan akhrisanin ama jaamacad aan akhrisanin bishaar bay qaadanayaan hadda waqtiga shaqo abuur baan u hagaajinay dadkii hata guriga iska joogo oo waligood iskuul aan gelin inay maanta bishaar qaataan shaqo abuur baan sameeyay wax la yiraahdo gatusina kaasi waa wax magaciisa aan ugu talagalnay dadka inay dadka hata guriga iska joogaan oo ducafada inay ka faa'iidaan oo u qoronay maxamed faale hadii aan ku sheeno distance kama inta dadka shaqo abuur kaliya aan hagaajinay waqtigan hadda maanta la joogo Garissa County 4,520 dadka shaqaalaha ka shaqeeya Garissa County ka shaqeeya way marka isku koombeegareeyso horaan dadkii anaga ugu maarnay 1,200 ahayd taa waa dhinac hal dhinac u dhig dadkii shaqaala la'aanta ahaa oo guriga iska joogay ama maamayaashii ama dadkii oo dacfada guriga iska joogay horaan coos iska guran jiray dadkii waxaan u hagaajinay wax leeyahay affirmative action wax leeyahay gatuusna kaasi oo aad iyo aad ugu fiican oo lacagtooda iska qaadanayaan oo shaqo gacanta iska qabanaya ama geed gur ha ahaato ama magaalada la hagaajin ha ahaato shaqo ayaka maanta oo anfacaysa dadka ayaka u qidmeenaya oo lacagtooda iska qaadanayaan oo guriga joogaan su'aashida ugu dambeysa waxay tahay dadka gobolkan ciladaha ugu badan ee haystay waxay tacliinta oo ahayd in dadka gobolkan la sheego inay tacliin ahaan ka hooseeyaan gobolada weli waxaanu aragnaa carro bannaanka iska joogo iskuulada aana gelin
weli waxaynu aragnaa tiro badan oo waxba aanan baranin. Dowladda maxay ka qabatay oo waxaas oran kartaa way ka saaciday dadka kumanaanka ee Garissa County ku nool in waxbarashada noocyada kala duwan ay wax kala qabato? arrintan horta tacliinta horta waa laba qaybood, mid anakaana la siiyey, midna dowladda dhexe haysataa. Mid anakaana la siiyey markaana ku sheegay tan anakaana la siiyey waa waxa la yiraahdo early childhood education, waa waxa dhallaanka markay iskuulka imaanayaan iyo iskuulka waxa la yiraahdo ECD da kaliya baa la siiyey. Taa shaqo weyn ayaan ka qabannay. Maxaa mithaal aan shaqadan ka qabannaa kuu sheegi, tacliin walbo iskuul ku taallo ama iskuul walbo ku yaallo Garissa County waxa la yiraahdo center of ECD, waxa la yiraahdo excellence aan ka sameynay, ECD baan ka sameynay. Maxaan qornay macalimiin 200 oo macalimiin oo ECD teachers baan qornay oo aan ku deploy gareynay iskuul walbo ku yaalla Garissa County. Waa arrintan ku guuleysanay. waxa la yiraahdo vocational training oo dhinac ma aragtay youthka gacmaha waxan gacmaha ku qabsanayaan ama shaqo abuurka gacmaha kulli. Garissa maanta mithaal markaan ku soo qaato Garissa Township maanta imaanaynay 9 cunug baa akhrisanaysa youth Garissa Youth Polytechnic. waqtin hadda la joogo 1300 youth ba ayaa magaciisa akhrisanayaan. waxay saa u sameynayaa waa tayactirka la sameeyay, faa'iido weyn aan sameynay, iyo bilaashka cilmiga bilaashka oo youth polytechnic aan ku sameynay. marka arrinta waa taa taas. marka markii taayn aan qabsanay oo ECD-ga shaqada aan ku guuleysanay ayaan golagalnay shaqadii el rabay dadka mudanayaasha gaar laga soo doortay ama MBA-yaasha shaqada loogu talagalay oo ECD dhexgooda educationka. educationka waa waxa primaryga ama ha ahaato waxa university ha ahaato jaamacada loogu talagalay oo central government loogu talagalay shaqadooda aan u dhexgalnay ayaan waxaan u sameynay waxa la yiraahdo iskuul walbaba inaan bas u galno anaga. iskuul walba inaan bas u hagaajino oo ku hagaajino sifa dadka ay ku faa'iidaan. waa arrin loogu talagalay dadkan mudanayaasha laga soo doortay ee degmo walba oo gaar isku taalo inay wax ka qabtaan. waayo lacag ECD loogu talagalay jirta oo mudan walba la siiyo. lacagaha waa lacagihii loogu talagalay inay ku tagactiraan ama faa'iido u qabtaan iskoolaha loogu talagalay waaye. markii ayaga shaqadooda qabsan waayeen ee dadku county wax ay ku mashquulayeen ayaan tooda anaga u dhexgalnay. shaqadoodii ayaa wax ka tusinay iskuulaha wax aan tusinay aan u gadnay gabdhihii baan deetahay primary haduu yahay ama secondary haduu yahay basas baan u gadnay dormitories baan u hagaajinay. marka waa faa'iido anaga oo kordhisma oo laakiin xil oo naga saarnayn dhinaca sharciyan xil waa mida waxaa ka saaran central government-ka. laakiin dadkan waa dad anagana soo doortay oo mas-uul aan magaciisa aan u qaaday. marka xil ayaa naga saaran. markii dadkii lasoo doortay oo MBA-yaasha xilkooda guri waayeen ayaan shaqadooda qabanay. waa arrin aad iyo aad aan u guuleysanay dhinaca macadil iyo tacliinta. haddii aynu soo gebagabayno wareysiga iyaga sanad iyo qadar yar baa idin soo haray ama baraan oran maxay tahay waxyaalaha iminka qabyadeedanka ay isleedahay waa aad buuxinaysaan inta aydan kaga dhamaanayso 5 sano ee dowladda lasoo dhisay? Hadda anaka waxa diyaar noo ah intan hadda muddada nooga hartay horta 100% manifestationkii mudane Nadiif Jaamac maalinta la dhaariyay 98% horta ugu gutay. waxa hadda anaka maanta diyaar noo aan rabnaa sameyno waxa waayey oo hadda shaqada ugu weyn aan sameyno waa dayactir aad u weyn inaan ku sameyno Garissa Referral Hospital oo ka hagaajin waxa la yiraahdo modern maternity oo 100 sarirood ku yaalo. waa arrin hadda aan rabno inaan shaqo abuurkeed waan bilaawnay, waa shaqo hadda bilaawatay oo socoto. taa waa mid. tan labaad waa mid inaan hagaajin waxa la yiraahdo talent-ka ama dhalinyarta shaqo abuurka waxa la yiraahdo football nafteeda wax anfaca dadka aad iyo aad talent-ka anaga u dheereyna waaye. waxa la yiraahdo Garissa Stadium waa aydan wax magaciisa waxa la yiraahdo legendary project oo mudan Nadiif ugu jirto oo aydan diyaar noo ah aan rabno shaqada inaan bilaawno. midda saddexaad waa arrintan oo aad aan ugu weynayn countdownahay oo shaqo weyn aan ka qabanay aragnay waa shaqadan Garissa Market oo suuqan suuqmudi aad iyo aad aan u hagaajino. shaqadii maal horaan bilaawnay anagoo bilaawarno caqabad oo dhinaca ma arta koo dadba intuu tegey oo baaji geeyey oo maxkamad anaga la dhahay dadkiiba sidii ayay ku istaagtay. marka arrimahaas iyo waxan kale incompletno ah oo yar oo aan ka tagnay inaan qabanno aan dhammaystirno inta hadda muddada nooga hartay maalinta 5 sano ee saa u dhammaato ruux walbo nala xisaabtuma anaka ballantii aan u qaadnay 5 sano oo horaan lasoo dhaafay dadka reer Garis. waa arrin aad iyo aad oo hami weyn noo jirto aan ku guuleysan doono haduu alle raa insha allah. halkaad nagala socoteen barnaamijkaasi aad ka daawanayseen waa kumanaha idaacadda v o eda si toosan wuxuu idin kaga imaanayay xarunta gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. anigoo maxamed faarax shir ayaan idinla socodsiinay waxaynu kaga hadlaynayna xaaladda iyo horumarka gobolkani u higsaday 3 sano lasoo dhaaftay. waxaana martidii igu ahaa mudane Yuusuf Cali Koor oo ah madaxa iyo xiriiryaha dhanka warbaahinta ee maamul goboleedkani Garissa.
waxaan idan leeyahay tani inta barnaamij noocan oo kale in isugu soo noqon doono. Wabillaahi towfiiq, isma dhaafno.